بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا ملك الدنيا دع عليك جوتنا ومركلة يو آر تي في وبرنامج كني أن رنتي أنت بدنا كيف فعلوني أرتي أما دعدي ديك دعدي بدأ الصومالية وبرنامج هم عدرني حتى يدا بدأ الصومالية برنامج كمان هو هيجو مرتيا بروفيسور قاسم حرسي فارح وكم يدا غويانا الصومالية كده غن دلك كندا إن بدنا نهرنا عن كورة سنة آر تي في قاسم يو بلشدة كلام وحن كره الجيلين داود ياشا اللذة فرصمة إيو إنت هيرن دبو يرد عني. مودنا سؤال شيء إذا كوبادن كويديني وحويان إنك سويت دتك سوماليد إن بدنا كم ديك غريفين أمايكا جوس أديجان سيدا وحود عن. بل خذك كوباد وحوي هاي حكم كي كده عي حكم دا أي سي جي موحوها حكم لو أديك سيدا حير محل بوها مسحوق يجوب بوها سودو. بسم الله الرحمن الرحيم أت بعد أسرة من تاي فيصل أبرونا. يا دمان بعد دادين إسا آير تي في وحاك لاتو ينكرا لقلنا يا لقستياشا قاياها يقيمها له حوغاه راقي تانك انكرا لقلي حلقي اي برنامج كسو تبينتو سيمان لهاي انتاك بعدي وحاان ربا جواب تي سواشا انان توسو قلو او جواب تن وحاو يان وحي كدعي هالكاس محكمة دا قوان كيدو een haq ma ahayn balse hal ba lagu raadinayay sida darteed waxa uu ahaa xeer jajab een haldoon ah oo nabadoonimo oo odaytinimo ayuu sidaas u dhacay een qaab xeer beegti ah oo aad u waafaqsan waliba dhaqankeena ah een haddeerto dhaqankeena qaab darnaaday oo noqday ku qabsay ku qadimay sida noqday oo noqday wax la yiraahdo qof marka uu qof wax uusan xataa lahayn ku qabsado la yiraahdo cad u toora een warbal xogaa nooga toora la yiraahdo sidaas oo kala taayo noqday duruufo jira awgeed. Okay, een marka xeer jajab marka aad leedahay xeer jajab inta badan bulshada Soomaali ayaa adeegsato marka ma waxa leedahay een xeer jajabkeeni wuxuu u gudbay caalami buu noqdayo beesha caalamka ku dheeda isticmaalayso annagii waa nolo adeegsaday miyaan leedahay waa saas weeyaan annaga nolo adeegsaday sababtoo ah waxa jirta horta marka ugu horeysaba xeer jajabka laftigiisu horta meelo badan ku jiraa Soomaaliya kama jiro qaanuunno badan baa leh qaabkaas oo kale oo xeerinta ah marka saas oo kale wax loo xeerinayo waxaa jira xeerino oo xeerin oo aad u muhiim ah badan la qaato oo tusaale arrintan badda oo kale qaabka badda marka la feerinayo xeerar badan oo xeer jajaba baa ku dhex jiraba oo ah waxyaalaha la eego waxa la eegaa waxa la dhaho equity waa marka waa la eegaa waxa la eegaa proportional system qaab ah waxa la isticmaalaa haddana qaab la dhaho isagana mar walbaba waxyaalaha jira oo relevant circumstance waxa la dhaho geography aan English ku sheegay hadhow Soomaali ku sheegay waxa jira relevant circumstance geographic and physical geographic circumstance waxa jira configuration of the coast circumstance and socioeconomic circumstance and political circumstance state conduct historical and heritage circumstances waxyaalahaas oo dhan marka waxaa loo fiiriyaa qaab xeerin ah oo meeshii sidii wax loo xalin lahaa arintana aysan u noqon arrin eel cusub kicisa ama balaayo hor la keenta ayna u noqon bay ka fikirayaan sababtoo ahna waxay tahay maxkamaddan go'aankeedu markasta waa kama dambays weeyaan waa go'aan waana in la qaataa marba haddii ay dowladdaasi xubin ka tahay oo ay hore u saxiixday oo Soomaaliya iyo Kenyaba waxa ay saxiixeen bilowgii lixdamaadkii ayay wada saxiixeen isla markay Kenya xornimada qaadatayba markaas sidaas darteed labaduba mar hore ayay isu u qor dhiibteen maxkamadda qor dhiibashadaas ay qor dhiibteen iyo oo xubinimada ah baa ku xukumeysa in ay qaataan hase ahaatee haddii dowladdii iyadoo qor dhiibatay haddana ay madax adeegto oo xumaan la timaado oo dagaal gasho ma lahan awood maxkamaddani ay ku samayso hawl sharci fulin taas baa ciladaasa marka meesha ku jirta laakiin haddana waxay xeer jajabka u sameynayaan masrax doonimo wayahay hadda ka hor mar aanu kaa wareysanay intii arrintan ay socotay waqti dheer ka hor waxaad sheegtay 200 in Kenya loo goyn doono qiyaastaada
dhulkan ay ku ay Soomaaliya ay badan Soomaaliya ee muranka ay gelisay maxaad ku oosiyo ogeyd ama sideed ku ogaatay boqolkiiba 20 in loo geyn doono hadda boqolkiiba 25 meelaha qaar waxa leeyahay boqolkiiba 25 mar waxa leeyahay boqolkiiba 20 waa wax isku dhow bal ee faafalaha iyo qaabka aad u adeegsatay muxuu yahay waxaan u adeegsaday horta marka ugu horeysay waxaan nasiib ka ah arrintan badan meeshaan ay Kenya Soomaaliya ku qabsatay waxaan u malaynayaa in aan ahay qofkii ugu horeeyay oo soo sheega oo soo ogaada sababtan waxay ahayd waxaan ahaa xogayaha joogtada ah wasaaradda bii'ada iyo aafooyinka dabiiciga ah ee Soomaaliya waa 2005 marka 2004 ayay arrintan bilaabatay markay bilaabatay anigu waxaan badanaa isku arki jirnay madaxda Kenyaanka ah meesha xarada la yiraahdo Gigiri oo maartay ay ah qaybta UNEP headquarter-keeda xarunta caalamka oo dhan laga xukuma waxay ku taalaa Nairobi halka ayaan marka bil walba aan iman jiray arrimahaas marka aan ka wadwadi jiray qaababkaas marka halkaas baan isku arki jirnaa iyaga iyagoo markaa sheegaya waxyaalaha wasaaradooda la oran jiray Ministry of Natural Resources wasaaradda maartay khayraadka dabiiciga ah halka markaan isku wareysanaynay waxaana ii soo dhexbaxay marka badda inay halka shaqadaas ay ka galeen cabirkii iyo markaan isku eegay aniguna markaa waxaan qorayay PhD oo Environmental Law ah oo baddana markaa soo galeysa kadibna waxaan sameeyay PhD oo badda kaliya ah ayaan dhameeyay intii door waxaas socdeen marka ayaantaas baan wixii soo ogaaday markaan soo ogaaday waxaan qoraal baan sameeyay madaxweynaha markaas la doortay Cabdullaahi Yuusuf baan u geeyay waxaan raadinayay horta ra'iisul wasaaraha Maxamed Cali Geedi dhowr jeer baan saararka weynay kadib madaxweynaha markaas sidaas aan ugu geeyay warqadii waan u dhiibay bal waa fiirin doonaa wajiray halkaas ay ugu dambeysay kadibna markii waddanka waa iskaga soo tagay baraha bulshada ayaan ku faafiyay website-yo badan baan ku soo qoray sidaas ay arrinta horta ay ku fashilantayba taas waa midda kaleeto marka PhD-di iyo intaan sameynayay wixii dhan baan la socdaa cabirkii wixii dhan baan talaabo talaabo ula socdaa maxkamadda xukunadeedii baan ogaay sidaasaan u sii saadaaliyay saadaashiina tabti aan u iray ayay u socotay oo hadda kulli rekoordkaaga ku jirtaa waa adiga waraysigaaga qaaday xarunta marka aad tagi jirtay ku taala Nairobi balse ay dadku u fahmaan adigu marka waxaad matalaysay Soomaaliya qaabka aad halkaa u tagaysay iyo wixii aad qabanayseen bal noo cadee maxay ahayd shaqada halkaa ka jirtay xaruntaas UNEP baa la dhahaa waa United Nations Environment Programme weeyaan waa barnaamijka bii'ada ee qaramada midoobay halkaas waana qayb weyn oo ka mid ah qaybaha UN-ka waa qaybaha ugu waaweyn weeyaan Security Council-ka ayadaaba ku xigtaba markay saas tahay waxaa jirta waddan walbaba in marka warbixin laga keeno oo wixii jira laga warqabo weeyaan anigu marka waxaan marna xamar baan tagaa marna Nairobi baan imaadaa saasaan u dhexeeyayba intaa markaan u dhexeeyay waxaa weeyaan waxay sababta ugu kalifisana waxay ahayd xiriirka maartay warsgaarsiinta Muqdisho aad buu u adkaa xilliga oo social media aan yahayna dhammay jirinin marka danta waxay u kalifisay inaan diyaarad soo qaato ugu yaraan bishiiba mar ama laba jeer waliba aan meesha imaado saasay danta noqonaysay warbixinada markaan dhiibayo iyaguna warbixintooda dhiibayaan warbixinadooda aan akhrin jiray warbixinada markaa akhriyay saasaan warkooda jiray kadibna kuwii madaxda ka ahaa oo wasaaraddaas khayraadka ee Kenya waliba qayb la oran jiray biodiversity oo ah chaadleyga noolayaasha chaadleyda noolaha badda marine biodiversity ayaan maartay iyagana aan la xiriirayay akhbaaraha sidaas oo dhan baan ku aanay markaa waan gartay shaad inoo sheegtay markaa wixii halkaa ka dhacay documenti baad ka samaysay qoraallo badan baad ka samaysay oo dhigaal ah haddii loo baahdo bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidi doonto waan ka gudbeynaa qodobkaasi qodobka labaad ayaynu u tallaabay mudane waxaa jirta waxa la yiraahdo guul iyo guul darro dad badan oo Soomaaliyeed waxay qabaan arrintii dhacday inay Soomaaliya guul u ahayd halka qayb kalena ay qabto in la guul daraystay bal arrintaasi adiga sidee u aragtaa ka aqoonyahan anigu waxaan u arkaa labada dalba way guuleysteen
waayo kuwana waxay ku guulaysteen in waxoodii waxun looga caymiyey oo waxoodii wax laga siiyey, kuwana waxay ku guulaysteen inay waxay doonayaan nus laga siiyey ama wax ku dhow laga siiyey, rubac laga siiyey. Marka intaa laga siiyey, marka labaduba bandar bay jiifaan inay halkaa ku kala joogaan baa aad u haboon. Sababta oo ay tahay waxa weeyaan qaabkaani waxa uu aad ula mid yahay oo ula socdaa qaabka Soomaalidu xataa wax ku xaliso, oo ah waxaa jirtay maalan macnihii tusaale waxaan usoo qaadanayaa hadda kahor baa qiso dhab oo dhacday, waxay tahay in hooyo baa waxa u yimid labadeedii gabdhood oo iskuulkii, midna shahaado la siiyey, midna la yiri waa dhacday. Tii dhacdayba ooyeysay oo tiri aniga maxaa la ii siin waayey. Hooyadii markii loo keenay, ma dhay waxaad isku haysataan, soo warqadan xintaa ma ahan, haa dhag laba u kala dhigta, ma intaa qaadaad ma intaa qaadaa ilaa amusa, waa dhammaaday. Marka waa halkaas oo kaleeto, waa hal dan kugu kaliftay ah. Sidaas marka waxaa fiican labadooduba guul bay ku fadhiyaan, waxyaalihii ay sheeganayeen ee ahaa masalan Kenya inay ku dacwoonaysay inay mar horeba baddeeda saxiix xariiqatay oo ay calaamadsatay soodinteeda dhigatay ee mar horeba loo ogaa, mar dambena lala galay heshiis is-afgarad ah oo haddana sidii loogu sii habeeyey, waxyaalahaas oo dhan oo heshiiskii is-afgaradka aan ka duulno oo aan anagu dhexdeena ka heshiino, iyo hadday fogaatana Afrikaanka dhexdiisa aanu ka wada heshiino, qaabkaas ah ayay ku doodayeen. Tii macnaha ay ku doodayaan oo hadday ahayd ku salaysnayd inay ogaayeen dadka Soomaaliyeed marka ugu horreysa inay waraaqahoodii dokumentiyadoodii beri hore burburiyeen oo gubeen, ayay taasay ogaayeen. Marka inayna ogaan karin 79-kii heshiiskaas, macnaha Kenya wax ma samaysatay, Soomaali ma ku ogeyd, ma lala ogaa, waxaas inaan la ogaan karin. Labo, inaan la ogaan karinin Soomaaliya inay xadkeedaas badda ay mar hore xariiqatay oo ay Kenyana xataa ogeyd oo ay xariiqatay 1973-dii iyadana. Tii oo dhan inaan dokumentigii la heli karin bay ay ku fadhiyeen. Labo, inaan Soomaalidu aqoon lahayn. Saddex, inay istagaalsan yihiin. Afar, inaan dhaqaale lahayn. Shan, inaan xiriir caalamiya lahayn. Intaas oo dhan bay marka ayagu ku xisaabtamayeen Kenya. Balse wixii marka la eegay marka maxkamaddii qaab cadaalad ayna dhaafi karin baa jirta halkaan aysan aynu dhaafinin. Okay, waayahay waxaa jira arrimahaas oo dhan waa arrimo jira, dhaqaale xumada, aqoon darrada, xiriirka caalamiga oon jirin. Laakiin Kenya dad badan oo siyaasiyiin oo caalami ah ama khubaro caalami ah waxay leeyihiin Kenya marna maysan filaynin awoodda intaa la'eg ama heykalka siyaasadeed ee Soomaaliya isticmaashay iyo qaabka bisaylka ah ee u gorgortantay Kenya marna maysan filaynin iyadoo Soomaaliya muddo 30 sano ay digbaxaysay. Dhinaca marka laga eego khubaradu waxay leeyihiin Soomaaliya yacni guulo dhinaca siyaasadda ah, guulo waaweyn bay ka gaartay arrintan, ma aaminsantahay? Xoogaa ha, meeshaas xoogaa way ka muuqataa Soomaaliya xaggii siyaasadda in meeshii laga filinayay ay ka korayso, sababta oo ah Kenya marka waxay ku xisaabtamaysay oo aad maaragtay u muuqatay in Soomaaliya aysan u bislaanin heerkan, waayo waxay waagii horeeta markii murankaanu bilowday ay heshiiska is-afgaradka ah oo ay daliil ka dhiganayaan ay loo sameeyey, oo kadibna baarlamaankii uu fariistay, oo baarlamaankii markuu fariistayna uu go'aan soo saaray ah iyagoo is-og tabartooda, ilaan waxa weeyaan dad aqoon badda u leh baa nimo ku jirin baaba la oran karaaba. Marka waxay sameeyeen heshiis oo waxay soo qoreen ah in arrintan ay ka hadli karaan qaranka Soomaaliyeed markii ay shacabka Soomaaliyeed soo doortaan madaxweyne rasmi ah iyo golo baarlamaan oo rasmi ah oo iyagu shacabka ka yimid. Taasna waxa ay ahayd cadaadis kaga yimid Kenya marka oo ku qalqaalinaysa arrintaas, oo Itoobiyana isla kaashanayeen oo Tigreegii hore ah. Taasa waxay ahayd marka qorshe ay ogaayeen, ay diyaarinayeen in Soomaaliya aysan marnaba gaari karinba meeshaas ay shacabku wax soo doortaan. Tiyo haddana muuqato oo aad arkayso doorashadii markii la yiri qof iyo codkiisa waa tii wixii loogeed ka dhaceen, maanta ay taagan tahay 50 qof oo oday oo ribaadiya inay soo doortaan. Marka halkaas in lagu hayo dadkan ayaa la rabay, kadibna meeshaa la iska sii maamusho. Tii laakiin markii
محكمة مركز سعودي ويدرمان مركا ماشاء أود سامالي ذا إيتاي درين كا يدرمان بيوحي قان سدين يعني كو أي خرج كذا دم بقى كبح أي مارتي أي عشان خرج قوسن كبحنن وين كو جوليستين إن لبو إن أي مركز أي كو قل أي كشقيان قاب إن هنتبادو إنتي سمايان سيلو سمايا ندم كي أن هري مره رواه ركوب شجعي أها إن حتى ريكورسن أو أه إن سمايان أرتشمنت أو إكويتي أرتشمنت إن لسمايا أه مصلحة وحسكو العلن إن إن لسمايا تينا واتن لسمايي لكن مركي لسمايني باوحد عادي سيدتن إن قاب كاسي لو سمايا محكمة يكون له حل أوقات ذات كصوماليات أقون تهدو انتال أكتاه وذات بري يقان أون بد أقونين ما دام أي بري يقانان بد وح أوين أي كبران كران محايتاه وحي كبران كران إن لو يتوان كميل أه إن تريتوريال سيلا لها معنى تريتوريقة أو حيبتا أه معنى كده دباشان يا إنتاس إنتاس مركا لتشوغو intaas waxaan sameeynaa wal yar marka qaabkan la sameeyay in markii la yiri aan waxa ay la qoman inaan qalin ku cabiro ay waasaxdu badan way ogihiin ka soco ah marka la yiraado macnaheedu halkaas ayay xeebtu midalan ama saamaskiiday markay ahayd xeebtiiba cabirka laga qaaday Soomaaliya Soomaadna rabin in aad online dirta ah toos aad heshaa linkii tooska ahaa waan idin raacnay baa la yiri soo uma jeedaan baddi waa laga bilaabay meesha xeebtu biyuhu ay ku soo bataacayaan baa laga bilaabay markaas saa loo socday tooskii baa loo socday tooskii sidii loogu socday markay 12kii mayl ee territorial sea ay marka toos loo cabiray oo dadkii ayna u jeedinin ay xogaa meel yar hawada galeen ayay dhag u siiyeen durba oo kala xiyeen markaas xadkii waxa tooska ahaa xaqi Soomaali loo soo jinjeeriyay حق Soomaaliya saa loogu soo jinjeeriyay waxa lagu waday marka meeshii ay Kenya rabtayba oo ahayd continental shelf ga qolfof qaaradeedka oo ah badu meesha ay hoos ugu dabacsan tahay oo hoggo u tahay moolka ah halkiiba oo halka khayraadkuna ku aruura ah halkiiba marka aan lagu qalqalociyay markii sidan ayaa loo qalqalociyay qalloociskii baa hadana lagu sii waday si Kenya loo siiyo meel kale bar loo geeyo halkaas waxaa laga geeyay eelashii lixba oo ugu muhiimsanaa eel oo si fiican loo dhameystiray wax laga soo saar kaliya ay dhimanayd eelashii ayaa kala barka lagu dhuftey saddex oo ah kuwii wali midka ugu muhiimsanaa uu ku jiro oo block 5 ya ayaa xagga Kenya loo weeciyay saddexda kalena xagga dhag jidkii halkaas lagu baxshay taaso marka waxay tahay in haqaadato Soomaaliya territorial waterkeed haqaadato laakiin continental shelf ga oo ay Kenya waxay doonaysaa Kenya waa hal qaybsato qaabkaas la sameeyay taas marka waxaa ku sii xig oo ka sii daran Soomaaliya marka hore ayada iskhayaantay waxayna isku khayaantay san mar hore sheegayba aqoon la'aan waayo dadkii aqoonta lahaa lama adeegsanayn waligeedna dhaqanka Soomaaliya saa soo ahaa qofka mukushiisa lagu adeegsadaa ee looguma adeegsadaa qoontiisa taasa waxay ahayd Soomaaliya markii ugu horeysayba waxay lahayd in line aan toos ahayn bay xaq u lahayd janjeera oo xagga Kenya u janjeera oo ah south west ayuu line u janjeeray xagga Kenya ah saasu marba markii uu kilometir sa u socodaba xagga u sii janjeersanaya dag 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 waa titling dag dag xaq u sii badbadanayay Kenya ilaa uu afka kala galo kan Tanzania halkaan waxa ka soo baxaysa Kenya inaan continental shelf yeelan karin oo ay leedahay xeeb yar ay ka kaloomaysato kaliya arintaas marka haday dhacdo saa u dhacdo Soomaalida markii hore macnaheedu kulli qareenadeeduna way garanayaan laakiin waxay jiraan waxba u sheegina ilaa waxay sababaysaa wadan dhan oo continental milyana in maartay laga dhigo go'doon sida tirteed inaan loo sheegin baa la go'aansaday waana saxsanayd waa ila qumanayn jireen si nabadgelyo loo helo halkaas bay Soomaalidu markii hore isku khayaantay kadibna sidaan loo khayaanay oo laga waxsaday baahashaas hadii marka cabri yar rabo arintaas way ku fiicnaan lahayd qaababka la adeegsaday
ما كدر عقاوك العادي ماي إيه وان ما سنتها إنك سواء دسكو كدر كسيهين إيه إنكو حدوني نا إن أن ويحي إفنو أقوانتي أدو الله إذا حين أد بلسودة اللوو داكتو مركا إن وحد سوقا ده هشيسكي إس أفقرات إن هل كاسي أيان ربعينا وحي كاوي ديو إن مدحوين الشيخ شريف ومركا مدحوينيه مركا أها ماندو تشيركي أما مدل لو دن يهي وحو كشيغي عبد الرحمن عبد الشكور ومركا سي وزير أها إنو لسو أدلي وشيغي مدحوينها inu doonayo inuu saxiixo arinta badda madaxweynuhu wuxuu weydiiyay inuu ra'iisul wasaaraha oo markaa ah Umar Cabdirashiid Cabdirashmaake inuu isagu soo diray markaa madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu u ogolaaday ama uu fasaxay inuu wasiirka saxiixo arintaasii markaa dad badan oo Soomaaliyeed dhageg bay ku noqotay bal arintaasii sidee wax u dhaceen sidee loo kula muuqataa maadaama xogtan aad ogeyd walaahay waxay tahay horta anigu markii aan arimaan intii aan PhD-da qorayay waxaan sameeyay baaritaano badan baan sameen jiray oo aan la xiriiri jiray mar walba gudaha wax ka jira marka qaar kamid ah baarlamaanka Kenya ayaan saaxiibo ahayn oo ilaa Kenya oo aniga asma ka soo joogay waxa dhan waa ka warqabay mid kale markaan gudaha Kenya joogay madaxweynaha Soomaaliya ayaan soo sharaxay waqtiga ay waxaan dhaxayeen oo 2005tii ah marka dawladda aad baan isku naqnaqaanay kadib waxa dhacay dadka aan la xirxiriiray way ii sheegeen oo meeshan waxay dhahayn anagu xoolaan ku bixinayba inaan waxan doonano already lacag baan naga gashay marka waan dareemay ilaalush inuu meeshaas ku jiro kabacdi cid la siiyeyba cid u ahaadaba kadibna maalin waxaa jirtay Faarax Macalin oo noogu yimid Toronto in oo meel fagaara ah oo la buuxo baan ku weydiiyay su'aashan anoo og jawaabta gara ee qiyaasaya hadana in shacabka ila maqlo halkaas markaa waxa uu yiri maxaa ka bii lahaa hadaan lacag badan seen lahayn wax yar oo 4000 iyo wax la mid ah waan u tortoornay marka waxaas meeshii intaas shutuunkaas uu iska jira laakiin hadda Allahu aclam ma aqoon yari baa looga faa'iideysanayay ma xog ogo xog hayn la'aan baa looga faa'iideysanayay malaalish baa looga faa'iideystay ma siyaas calaad siyaasadeed baa looga faa'iideysanayay ma hanjabaad baa looga faa'iideysanayay wax sadan way dhici karaan marka hadii aan si oo xusno dhanni niyad wanaag aan ka eegno waxaan isugu soo aruri karnaa in ay arintu ay maamulka Soomaaliyeed ay ku markaa jiray ay ku soo boodo ku ahayd oo aysan wixii wax aynan ka warqabinay ahayd waayo intii aan isleynaynay ba anagana nala daba gurayay oo saan nala gurayay halkaas awgeed marka Kenya marka deliish ugu weyn mar walba isticmaasho waa adiga ogow waa memorandum of understanding ka qaababkaas ba marka waxay sababeen waxaan inay kacaan oo horta mar walba wixii weyn ka celahay weyn iska iman lahayd laakiin taa iyada memorandum of understanding ka waa laga baaqsan karay markaas oo waxa looga baaqsan karay waxyaalaha lagu hadaw harusaday waxa kamid ah in la yiri waxa hadii aan sanadkan saxiixin hadda aan saxiixin UN ka la wareegayso badda dhan meesha aan la qaadanaya kulli laba anagu waa seegayna marka waxa u habboonayd laba mid inay dhahaan Alla ilaahay inta aad ku qaadan lahaydeen hanu wada seegto UN ha qaadato waagaan dad noqono hanu isnoo saxiixiso qodob bay ahayd labo inay aan bal u fiirsadaan waxa suurtagal ma tahay mise ma ahan ilaan hadder may qaataan waa taa ka soo wareegatay 10 sano ku dhawaad bay ma aynan noqonin marka UN ma qaadan lahayn laakiin UN ku weyn weydiiyaan waxa deadline ku wuxuu ahaa macnaheedu in inta ku soo gudbiyaan haday ku soo gudbin waayna waagi dambe ku soo gudbin karaan waxyaalahaas oo dhan ba jiray wixiina waxaad arkaysaa muuqata ayadoon ceebna ahayn in aqoonli ay jirto meesha oo qof horey wax uga dhex shaqeyn jiray oo bad ku jiray ba arrimaha ku dhex jiray ba waxaan fahmi karaa way yahay aan qodobkan saan uga talowna aqoon yari baad soo qaaday mudane waxaad ka tirsan tahay aqoonyahanka Soomaaliyeed oo waliba aqoon maxal dheeri u leh arrimahan badda adiga iyo rag badan oo Soomaaliyeed ama aqoonyahankaba dhaliishan waad leedihiin maxaad uga gilgilan weydeen oo hawshani aad qayb liba wax uga qaadan weydeen walaahi anigu waxaan isleeyahay intii tabarta waan ka gilgishay waan ka qayliyay sababtoo ah qoraalladan aan media meelaha ku faafiyana way badnaayeen buugaygaas PhD-dana waan ku qorqoray maxay tahay caalamkii waan ka dhaadhiciyay waxa kaleeto oo maaragtay jirtay
madaxweynihii markii xasan sheekh markii uu gudbinayay dacwada qoraalkii inuu helay in kale ma aqaan, laakiin qoraal dheer baan u qoray oo qaabkii aan ugu qoray oo maxkamaddu sida ay wax u xukmin karta xataa aan ugu qoray oo suurtagalka ah ilaahay amarkiisa tabtiibuu noqday. waxaan maalinkaas warqadahaas ugu qoray waxyaalaha la adeegsado oo laymanka lagu saxo laynka noogu haboon Soomaali ahaan ee bahashan xaqeena nagu siinaya inuu yahay layn la yiraahdo oblique line. Oblique line-ka oo iyo qaabka la dhaho oblique line-ka haddii la raaci waayana in la raaco equidistance line oo haddana wata median line. marka oblique line wax soo hadal qaaday ma jirto maxkamadda ilaa hadda, waana laynka xaqeena na siin lahaa. Laynkaas oo weliba kaalmaysanaya laynka la yiraahdo xariiq waa ka dheela xariiqa la yiraahdo median line. marka median line oo equidistance-ga la socda haddii la sameeyo ama aan la soconba la sameeyo waxa ay noqonaysaa line oo xaqeena oo ah inay xagga bahashan u badanayso, waayo waxaa laga cabir qaadanayaa dhulku marka uu soo gelayay badda xaggeebu afkiisa u jeeday cabirkaas oo u badanayay kan soomaalidu markuu xeebta kusoo dhawaa in yarbu xagga oo xaggeena badda gudaheena soo aaday, haddana isla markiiba weecad buu sii galay. markuu sidaa halkaa u galay waxay u muuqata inuu xagga usii badbadan lahaa hadday meesha dhul ahaan lahayd inuu xagga usii fogaan lahaa baa muuqataa. dhul oo kenyaana oo soo dhexgalayna ma jiro meeshaas, oo laama oo nagu dhow waxay jirtaa corner kale oo fog bay jirtaa. marka waxaa la isticmaalay rectangular line baan la isticmaalay oo rectangular qaab ah oo cabir ah oo aan loo baahnayn saddex gees, waxaa la isticmaalay afar gees rectangular, waxaa la isticmaalay perpendicular midka ah oo toos sidaan ah oo mid kale hoosa uga goynayo kaasaa la isticmaalay, waxaa la isticmaalay horizontal, waxaa la isticmaalay vertical oo saana iyo horizontal oo saana. intaasoo dhan marka la isticmaalayay iyo equidistance oo toos ah keligii oo qaawan equidistance oo aan median line lahayn, halkaa marka waxaa ka muuqata cabiraadda noocaas ah iyo maxkamadda iyo kenyaanka iyo kulli waxay ogaadeen qof soomaali ah oo waxaan ku doodi kara inuunu jirin, hadduu jirana inaan goobta imaanin. intaasay ogaadeen, sidaasay marka arintaas u qaateen, waxayna ku go'day arintii la jiifiyaana baanaan iyada oo fiqhigii badda xukunka badiga fiqhigiisi lagu daray qaab bidca ah oo mas'alooyin bidca ah lagu soo daray taasoo keentay la jiifiyaana banaan. wayahay gabagabadii baan ku siqaynaa. waa barnaamij aad u qiimo badan, qaybaha dambena inta kale badan aan kusoo qaadan doonaa. mudane waxaa jira kenya iminka waxa weeyaan qaylo badan ayaa kacisay, waxay leeyihiin ma aaminsanin waxa dhacay, waan dagaalamaynaa baarlamaanka kenya shalay mise daraad dood baa ka socotay. mudane baarlamaanka ka hadlayay wuxuu yidhi soomaaliya dagaalku ma qaadi karno, hooda ayay u leedahay, dagaalku way nagaga awood badan tahay, wax badan ayuu soo qaatay. wuxuu yidhi soomaalidu waxba dhulka ma yaallaan, wuxuu soo qaatay wuxuu yidhi dhowr dhallinyaro ah ayaan bilo la tacaalayna inaan wax ka qabanno, awood oo ma lihin. marka arrimaha markaad isku darto kenya markay leedahay dagaal baan qaadaynaa, ma waxay xalaalaysanaysaa cadkaa loo gooyey mise waa ka dhabo waxa weeyaan mar haddii wax la siiyey, dee waxay daba socotaa intaa in ka weyn? soo dhawow, waxa ay tahay horta waa marka ugu horreysa kenya horta mid way jirtaa oo cadkeeda way xalaalsanaysaa, labo wax ay rabtaa weli inaysan buursi kale oo horlena ku sii hesho, taa way rabtaa. kenyana hadda intaa kuma joogsanayso, waxa ay ku dagaalami doontaa oo meesha ku jira qaabab ciidan bay ku booteynaysaa. qaabka ciidan oo military inay gasho ah arrintaasi kenya intaa way dhaantaa, saa uma fududa dowladaha oo maaragtay birta laboodka ah ma ahan. marka xoogaa dhaqanka adduunkana ay tixgelisaa iyo xeerarka adduunka, maadaama ay iyada la siiyey hadda hay-addaas UNEP oo kale hay-ado badan ay xaq u leedahay inay headquarter waddankooda looga dhigay, xarun lagu soo jaban laga dhigay oo lixda waddan ee deriska la'a lixdaba qaxooti waxaa ka jooga ciidda aan lahayn oo ka degay. marka intaas kenya way tixgelinaysaa, ma umalaynayo marka inay dagaal qaadayso, wixii boota ah waa meesheeda ama hal maalin xurguf dhacdee. laakiin waxay aad kenya u isticmaalaysaa
in qaabka diblomaasiyadda oo ah markasta military ka xoog badan diblomaasiyadaas oo ah Kenya inay maadaama haddeerna ay hadda qaadayso Security Council-ka Kenya u madax noqonaysa adduunka oo dhan in ay caalamka oo dhan ay doofsato oo soo jiidato oo ay arrintan ay kusoo hagto inay qaataan. Taas marka waxay ka bilaabaysaa dowladaha Soomaaliya xiriirka la leh oo Turki ku jiro oo Carab ku xigto oo Israa'iil ayay xoog saarayaan oo waxa aad u fiicnaan lahayd Facebook-ga qof meesha ugu horeysa hadeer arrin aan sheergareeyo waxay tahay kaniisadaha Kenya kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah oo baadiriga ugu weyn oo bishopka uu ka habaartan iyo duco iyo kulli uu habaar uu dhahayo Ilaahay uu leeyahay xaqiiraadka aadna siisay Soomaali xun oo aadna ceb tahay oo waxba ahayn baa naga dhacaysa uu leeyahay oo aamiinta lahayo oo uu calankii Israa'iil markaa u suran yahay calanka Kenya xataa ma haysta calanka Israa'iil baa haystaa. Marka waxaa jira ciidan dhan oo Salvation Army la dhaho Kenya oo Israa'iil keliya oo shaqeeya, lacal haddii Israa'iil la soo weeraro inay halkaa u joogaan oo tab ah. Intaas oo dhan iyagoo sidaa ah baa macnihii Israa'iilna meel awood buuxda ay tahay meesha ku leedahay. Soomaaliya marka waxay og yihiin inaan carabtii dad u xigta aynan xiriir fiican la samaysan karinin, Israa'iil xiriir fiican la samaysan karin, Turkiga xiriirka ay la lahaayeen laftigiisa lagu haystaa xiriirka Kenya ku haystaa, adduunka kaleoo dhan baa laga soo jeedsanayaa. Ethiopia haday noqotana waxay Kenya u isticmaali kartaa xiriirkii ay 1979-kii iyo ay xariiqdeen oo ahaa haddii Kenya lasoo weeraro waa in Ethiopia lasoo weeraro. Waxaa la yidhaahdaa Ethiopia-Kenya Agreement. Ethiopia-Kenya Agreement xiriirkaas qodobkaasi ay xiganayaan, si kasta oo Abiy hadda uga soo horjeedo haddana qodob baa meesha yaalla. Intaas soo dhib ma ahan arrinta meesha yaalla. Waxa kale oo marka meesha ku jirta Kenya maadaama ay awooddaas isticmaalayso, awooddaas waxay noqonaysaa inay qaado ol-ola ah heer caalami diplomatic way ay ku soo jeedato, heer gobol oo qaaradeed ay noqoto inay mid ay ku hesho, iyo heer Soomaalida dhexdeeda ay kala barato oo bar ugu yaraan ka hesho oo mar walbaba xafiiska madaxweynaha bar ka mid ah oo iyaga u shaqeeyo. Qaabkaas bay maaragtay ay ka shaqeeyaan, waana wax marka caadi ah oo intaas inay sameeyaan ka xun baa laga filan karay. Wayahay gabagabadii mudane runtii waxyaabo badan oo kale waxaa jira oo dadku aad uga walaacsan yihiin, taasoo ka mid ah Uhuru Kenyatta dhawaan wuxuu gelayaa qudhiisa doorasho haddii uu soo noqdo inuu ama yacnii xoogeeyo arrintan ku qabsashada ah. Dhinaca Soomaaliya waxaa iyada la filayaa iyada lafteeda isbeddel inuu ka dhacayo. Marka haddaysan dowlad adag oo ka hortaagan Uhuru damaciisa aysan dhicin, dad badan waxay ka walaacsan yihiin in yacni intaan iyo in ka weyn bay dhici karto. Saadaashaasi suurtagal ma tahay? Arrintaas waa suurtagal weeye saadaashaasi, laakiin weli waxaa adag mid ah inuu haddii uu Uhuru Kenyatta soo noqdo inuu markaas dagaal qaadi doono, saas ilama ahan. Waxa ila tahay intii aanu la dooranin in awoodtani noqoto ol-ola uu dagaal uu doorasho ku galayo, oo sidii lagu dooran lahaa in la dhaho 1 inch oo waddanka ka mid ah ma uusan luminin, balse wuu xifdiyey waana ku dagaalamay in sidaa la jiraa. Marka way dhici kartaa inta aan la dooran inuu hal maalin oo kaleeto weerar qaado kadibna wadahadal la bilaabo iyo waxyaalahaas ay bilowdaan, taas way dhici kartaa si isaga uu u helo garab oo ummadda uu hogaamiyo oo uga helo. Laakiin haddii mar uu soo noqdo u malayn maayo in maaragtay uu xadgudub intaa la'eg sameynayo. Waayahay, inta ayaanu kusoo afmeerinaa barnaamijkeenni, qaybaha dambe ee barnaamijkeena xiga waxaan ku soo qaadan doonaa tala ahaan qaabka Soomaalida macni wixii la tala ah in aan hadii lagu daran oo kusoo dhawow mudane. Marka tala ahaan anigu waxaan oran lahaa Soomaalida waa markii ugu horeysay dawladdi Soomaaliyeed ee meesha timaada in aynan ka fikirin qofka ay hawsha u dhiibayaan ama cod buu ku siinayaa ama ciidan buu ku siinayaa shakhsiyan qofka meesha madaxda ka ah, ama wuxuu ku siinayaa maaragtay dhaqaale iyo waxbuu ku siinayaa ama ilmaadeer baatin inaan lagu fiirin. Laakiin in lagu eego qofkani maxaad uga faa'iidaysan kartaa asaga, inaa asaga ka faa'iidaysanaysid inay arrintu tahay aysan ahayn inaa asaga u faa'iidaynaysid, waa mid
marka taasi taa loo yeelo ummaduna inay midoobaan oo mid noqdaan oo wada jirkooda ilaashadaan, oo waa tan la yiri nin walaalkii oo daqana kasoo tagay, nin walaalkii oo daqana wata baa dila. Qaabkaas inay u fikiraan waa arrin muhiim ah. Waxaa kaleeto oo marka macnaha dowladda ahaan kula talin lahaa dowladdu inay marka ugu horeysa ay samayso waxa la yiraahdo kow inay ku dagaalanto ay dhahaan waddankeenu nabad baa uu cagaha saaray, marka nabaddaas uu ku dhex jiro waxaan xaq u leenahay maanta xafiiska badaha adduunka oo dhan maamula waa in gudaheena la keenaa, Soomaaliya la keenaa, waayo maxay tahay waa in xaqii naga maqnaa intii aan burbursanayn baa horta naloo soo celinayaa. Kow laba waxaa naloo samaynayaa magdhow baa nala kugu samaynayaa intii baddeena la dhibaateeyey waxaas oo dhan iyo intii riirig nala geliyey iyo maxkamadda kharashka nooga baxay iyo arrimahaas oo dhan in la kalo. Haddana midda kaleeta in la yiraahdo badda ugu dheer Afrikaanu leenahay, sidaas darteed waa inaan halkaa xaq ugu lahaanaa. Tan adduunka haddii laga diido waxa aan innaba ayan hadal laga soo celin karinin oo ay xaq u leeyihiin xafiiska badaha adduunka waa International Maritime Organization baa la dhahaa IMO. IMO in Kenya midda ku taala guri ku taala xafiiska Gigiri, xarunta Gigiri bay ku taalaa, qolka lambarkiisa ba xataa maskaxeeda aad ku soo dhacayo 1948 wax saasa u ahaa xaqayta laga gelayo. Marka qayb qol xafiiskaas oo International Maritime Organization oo Nairobi ku yaala oo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya ay Kenyan yihiin inay dhahaan hana loo soo wareejiyo, sharciguna ahaa in Afrikaan oo dhan ka wada shaqeeyaan in xafiiskaas xamar laga soo dhigo waa inay ka shaqeeyaan. Kow waa IMO. Labo waxaa muhiima inay ganacsi iyo wax soo saar ay ka bilaabaan goobihii ayaga loo asteeyey hadda oo loo xaq ahaan loo siiyey ama xaq ulaadeen ama ulaan intaa keliya, goobahaas inay markiiba fariistaan oo ay shirkado aad loogu kalsoon yahay oo leh credit macnaha sharaf fiican kula adduunka oo aan khiyaano sameynin ay soo gashadaan, kuwaasna ay dad aqoon u leh daba dhigaan oo kula xisaabtama. Kow inaysan xoolaheena badda xaalufin, inay xaqeenana siiyaan, in ay xisaabta ay loogu talagalay inay soo saaraan keliya soo saaraan ayna ka badinin oysan macnihi ilan Kenya waxay xataa samayn kartaa haddeer baddeena meesha bad ceelasha loo xukumay Soomaaliya xogtoodo dhan waxaa haysa Kenya haysa. Kenya waxay awoodaa inay hoos tuuba ka gashato oo ceelkaas shidaalkiisa markiiba soo jiidataba wayba samayn kartaa haystaba, muxuu waaba garofba bihiisa xagga shidaalkiisa soo daadanayaa halka yacni hoosta ka dhuuqdo hoosta ka dhuuqdo inta keliya ayba samayn kartaa haddaynan ciidan isku gadaamin oo meeshaba qabsanin. Marka intaasoo dhan laga fikiro in laga fikiro markaas waxyaalaha ah Kenya macnaha in la xusuusiyo dhibaatooyinka ay Soomaaliya ka gashay oo midda ugu horeysa oo Soomaalidu waxay ka fikiraan dowladda Soomaaliya shacabka Soomaalidu ba okay haddii aan Kenya wax ku qabsano waxa weeyaan Soomaalida Kenya joogtaa la dhibaataynayaa, war miyaynan garanaynin baa dhihilaa Soomaaliya Soomaalida Kenya joogtaa, horta 98% waa Kenyan, ta haddii Kenyanku ayaga dhexdooda is dhibaataynayaan waa hawl u taala ayagana Soomaalida sadday oo sijiga Soomaalika laakiin Kenyanka ah aan xeer caalamiya jiro oo ayagu Kenyan haddii la dhibaateeyo ay kaga dacwan karaan. Labo waxa weeyaan Soomaalida qaxootigaa soo maahan, Soomaalida qaxootigaa UNHCR baa ka mas-uula Soomaaliya shaqulba kumale, waa inay taana ogaadaan. Intaasoo dhan marka laga soo tago Soomaaliya waxa weeyaan waa inay Kenya ay kaga gardhigataa dhibaatooyinka ay horey ugu samaysay ee gobolka dhan Jubbaland la dhaho ay ku hayso oo ay ugu horeyso gobolkaas already mar hore in ay ka beecsatay wadamada khaliijka, halkaas beec baa wadamadaas waa la gaday, dhulkaas laba jeer baa Imaaraadka iyo Qatar iyo isku falliseen oo buuggeyga PhD-dan ku qoran, halkaas waraalo badan baa laga sameeyey, hadda waa dhulkan ka hadlayaa si ay beero uga dhigtaan khaliijka baddana warkeeda halkaa taa inay ka wadaan Ras Kamboni ciidankii fadhiyey ee la yiri si difaac looga dhigta ayagaa lagu shaqaysanayaa, markaasaa la yiri Kismaayo idin qabanaynaa maxaa wad meesha ku fadhidaan ka kaca si aynan u arag waxa laga sameynayo meesha, si hadhow xerada markii dhulkaas badda ay qabsadaan Kismaayo laftigiisa ay xarumo uga dhigtaan
هوي وغدتان سيدا انا مامك سؤال وريغان وي هاد اول جوغنا مغالا صدح قبل جوبلان جوبدا هوسه صباح والبا وخا كدعا وخا لو ريبورت كرايا وزاره ارمها غدها اي كينيا مركي سومالي لو ريبورت كراين لا وربحنتها لا سين لها قبل كدخانا وخا جوغا عيدن هو اه الشباب اللي يرادو او وبدن dad kenyaan ama dowlad kenya oo gaar tamayeen oo ogaanina in gobolka kalena maalin walba teel rabo diyaarad baa la kor istaagaa saas loo duqeynaya marka intaas in dowlad Soomaali ay ka gar dhigato oo diplomatic way ay wax ku xalisato ayaa loo baahan yahay in Soomaaliduna ay ogaato xiriir inay samaysto arrimaha diblomaasiyadda in ay Soomaalidu isku xoojiso oo si fiican ugu dagaalanto gudahaana shacabka ay ka midoobaan marka waa ka xumaa ku dheeraayo intaas aan ku joojin wayahay aad baad maasantahay professor qasim xirsi faarax ayuu ahaa oo maanta martin noogu ahaa barnaamij aan umaga darnay xatooyada badda soomaaliyeed oo idisho tabnis aero tv mudane aad baad maasantahay xog badan ayaad bulshada soomaaliyeed la wadaagtay barnaamijkan qaybtiisa kale insha Allah waan idin soo gudbin doonaa professor ka boog badan ayuu ku qoray dhaqanka soomaalida iyo noloshooda iyo taariikhdooda iyo wax badan oo ku saleysan khayraadkooda qaybaha dambe ayaan ku wareysan doonaa